وفدي isugu jira wasiirro ka tirsan dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madax ka socotay hay'adda UNDP ee soo gaaray magaalada Xudur waxa horkacayay wasiirka arrimaha gudaha dawladda hoose dibooshisinta dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiirka amniga wafdiga waxa soo dhaweeyay maamulka gobolka Bakool maamulada degmooyinka Xudur Tiyaglo Rabdhuure iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ugu horeen kulan isxog wareysi iyo ujeedada safarka ayaa gudaha garoonka kula qaateen maamulka inta kadib waxa ay booqdeen xarumo ay ka mid tahay xarunta hanuuninta dadweynaha ee bartamaha magaalada Xudur oo urada bulshada xafiiso loogu qalabeeyay iyo suuq dadka danyarta ee banaanada wax ku iibsan jiray ay ku ganacsadaan oo hay'adda UNDP ay ka dhistay gudaha magaalada Xudur waxayna weydiinaysay su'aalo la xiriira isbeddelka iyo horumarka ganacsi ee ay dareemayaan. waxaa kaloo ay booqdeen garoonka kubadda cagta Dr. Waaberi ee magaalada Xudur oo dhalinyarada sportiga iyo maamulkooda ay ku sugnaayeen si ay u qiimeeyaan waxyaabihii UNDP ka qabatay una dhageysato baahiyaha ka jira garoonka. Gudoomiyaha sportiga degmada Xudur Maxad Fiidow Maxamuud ayaa mahadnaq kadib codsigan u jeediyay. walaa unaatay intii surugna iridan in surugna walay buu wal kale ma ah garoonka intii roog min saaro intii surugna in ku codsanay walaa intii surugna intan in kumad ay og geey kaata iyo dhan fasaha qaade iskuuladku wax barashada shaqooyinka gaarka ah lankii maalan ah walaa dhan fasaha qaade walaa intii surugna walay buu in roog lan saar marka walaa boqolkiiba boqol ku codsadaan wasaarado iyo meel ay dawladda Koonfur Galbeed oo UNDP iska ladaayaan garoonkan degdeg ah in roog nin ka saar inshaalla. Wasiirka amniga dawladda Koonfur Galbeed Xasan Abduqaadir Maxamed iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdullaahi Haaji Xasan Maxamed Nuur ayaa gudaha garoonka kula hadlay dhalinyarada waxayna ku booriyeen inay ka shaqeeyaan amniga sportigana uu yahay isdhexgal bulsho. amnigan ku qayb qaadaya horumarkan ku qayb qaadaya si volunteer aan ka shaqeeyaan horumarsan kuma hadnagaan garoonkan walaay horey la geliyey dadkii geliyey aan kuma hadnagaan walaay isan codsadaan iyo inta ku badan in la siin qowdoon siin la sii codsadaan markii la fiiriyo Koonfur Galbeed boqolkiiba 70 ama boqolkiiba 80 dhalinyaro aan deegaanada tagna hirhirinay markii iniga amnigana xoogga saarnay khawaarijtana dhalinyarada ku ilaalinay iyo kabiir waxyaabo dadka fursada lansiya oo ku faa'iideysa waxbarashada iyo sports in dhalinyarada la ka dhowaayo la ka dhiirigeliyo heedo amniga la shaqeeyo walaay suxun in shaqeeyo iyo aragaan iyo ku qabadaan la baahanyay raad xudur marka amaan la seen hayn oo wal kala ma seen hayn la shaqeey ogna in isan arayday isan ka jartaan security kul shaqeeytan wal badan ma arna la seen ku baahanyay bal walay ma bal walana suu qasab way ilaan kan may nagaday kid arayno in seenay wafdiga kormeerkooda waxay ku soo gabagabeeyeen xarunta saldhiga booliska degmada Xudur oo dhismo cusub iyo dayactir ku sameeyay hay'adda UNDP waxaana saldhiga ku soo dhaweeyay taliyaha qaybta booliska gobolka Bakool gaashaan la sare Cabdullaahi Xasan Cabdulle Qadaafi meel faylaha ku bilaabeen qoradan geed ku sii leeyay UNDP aan kuma hadnaqaan sadiyo walne qobadeen oo nin arday nin aawiyeen ATA aan kuma hadnaqaan hadhowaada walaa isan soo bidan inis aragdan ka dhawaada ee aan faraasan maxamed xasan abdiraxmaan warbaahinta qaranka magaalada Xudur. Wagare, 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 w
War iyo gun